dalkeena inaan difaacna diyaar ma u nahay ma wada soconaa munaasabad ballaaran oo looga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya islamarkaasna lagu taageeriyey go'aanka dowladda Soomaaliya ka qaatay ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka munaasabadan oo loogu magacdaray difaaca dalka hooyo ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan waxaana intay xafladu socotay khadka fogaan aragga kala qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya mudan Daawud Awes isagoo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku amaanay dadaalka iyo dareenka ay ku difaacayaan dalkooda hooyo wuxuuna la wadaagay wasiirka jaaliyada Soomaaliyeed go'aanka dawladda iyo sida ay mar kasta uga go'an tahay difaaca madax banaanida iyo gobonimada dalkeena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaamantiin dhammaantiin si weyn ayaan kaga mahadcelinaynaa suubaxan weyn aad maanta ku dhegaysaan Minnesota idinkoo kasoo horjeeda dardarada qaawan ee dowladda Itoobiya ay u bareertay waxaan mar kale idin caddaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay diidmadeeda qayxan ee damaca Itoobiya isla markaana marnaba la aqbali doonin in la haweyso taako ka mid ah dhulkeena Soomaaliya marba u taagan tahay deesnimo wanaagsan iyo iskaashi laakiin markay dhacdo xadgudub noocan oo kale ah marnaba ma yeelayno waxaan ilaalinaynaa isla markaan difaacaynaa qaranimada wadajirka iyo madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya ugana digaynaa inay ka wantoodo falalka ay waddo oo wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intiisa kaleba qaar ka mid ah hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhulka Soomaaliya lagu difaaci karo midnimo iyo wadajir iyagoo sii raaciyey inaysan ka tanaasulayn taaka ka mid a dhulkeenna halkan laga dhawaajiyey oo lagu calcaliyey inaannu midnimo u baahan nahay waan idinku waafaqsanahay iyadaa lagu tanaadaa lagu tamariya rama waxay tiri dulmigaa abi axmed samaynaya raalli kama nihin amxaara waxay yidhaheen raalli kama nihin tigre waxay yidhaheen raalli kama nihin wiilkan yare oromada in yaroo la kaluumaysatoon baa horta waxa wada astaanta muuqata waa astaan soomaalinimo waa midnimadii soomaaliyeed waa shantii soomaaliyeed oo soo noolaaday waa waajib ina saaran ilaalinteedu soo diyaaruma tiidin dhammaantiin maansha allah arrinka iigu xiga waan ku faraxsanahay inaan ka imi oo aan ka soo jeedo awdal markaa reer awdal mar kasta waa astaan soomaaliyeed waa astaan qaran maasantiin bulshada soomaaliyeedna waxaanu leenahay maanta waxaa nagu waajiba midnimo haddii loodhan jiray soomaali way kala jirtaa dabcan maanta way wada jirtaa waayo dhulkeenii dhexalkeeni baynu dhacsanaynaa sidoo kale waxaan leeyahay reer awdal deedinka fadhiya idimayaal qolyihii maamulkan ka tirsanaa Hargeysa ee hoos yaacayay caaqilka iyo sistamka yar hadda Addis Ababa jooga waxaan leeyahay nin baahan nin ku baahda isaga talweyn u baahan dhalinyarada anigu dadka waaweyn waxaan qabaa wayba iibsan yihiin laakiin dhalinyarada dhulka waxa laga farmudaya waa idinka jaaliyadda Mareykanka aad ba u dadaale waxaan rajaynaynaa inshaalla Soomaaliya iyo mataqaan madaxdeenna iyo goboladuba inay midnimo muujiyaan caawa halkan waxaa ka dhacay kulan aad u qiimo badan kulankaasoo lagu taageerayay difaaca dalka hooyo Soomaaliya waxaan leeyahay qofkii jooga NFD qofkii jooga Djibouti Soomaaliyay waa laynagu soo duulay caawa halkan waxaa inoogu qabsoomay xaflad ay isugu timid shanta Soomaali oo lagu taageerayo difaaca dalka iyo in magaranaysa lagaga soo horjeedsado Soomaaliya badeeda oo la soo dhameeciyay xafladan waxay runtii ahayd xaflad lagu muujinayo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee reer Minnesota ay ku garab istaagayaan dowladooda iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka qaateen dhiilada ka soo yeertay dowladda Itoobiya laakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka